KNN waa qamis taariikhdu waa 20 bisha Oktoobar 2020 waa maalinta 293 ee sanadka waxaana ka harsan sanadkan 72 bisha diyaaleedmo dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxa kamida maanta oo kale sanadkii 1969kii Allah uu naxariistay meedka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaake oo lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa lagu aasay qabuuraha qaranka ee magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 2007 kooxaha hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay Allah uu naxariistay Bashiir Nuur Geedi oo ahaa agaasimihii xilligaasi ee idaacadda Shabeelle maanta oo kale sanadkii 1818kii dawladii xilligaasi ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sameeyay xuduud u dhaxeysay wadamada Mareykanka iyo Kanada maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1923 oo ruux ayaa ku geeriyooday kacdoon looga soo horjeeday xukunkii Shiinaha oo ka dhacay dalka Filibiin maanta oo kale sanadkii 1944kii ciidamadii isbahaysiga ayaa ku duulay dalka Filibiin maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1945tii waxaa la aasaasay ururka jaamacadda carabta maanta oo kale sanadkii 1995tii dawladii xilligaasi ee dalalka mareykanka faransiiska iyo ingiriiska ayaa saxiixay heshiis lagu mamnuucayay in badda pacifiga lagu tijaabiyo bambooyin ugu dambeyna maanta oo kale sanadkii 2001kii kooxihii kacdoonka liibiya ayaa dilay madaxweynihii xilligaasi ee dalka liibiya mucamar al-qadaafi guud ahaana waayagaynta xubintii maanta oo kale